kulanti wanaagsan daawadiyaal halkani waa dhuuxa wararka qodobada ugu waaweyn xilligan idinkugu soo gudbi doona waxaa qeybka somalilan oo heegan gelisa ciidamada qaranka somalilan iyo diyaargarow xoogan oo loo galay difaacashada xadka iyo xaduudaha kadib dhamaaciga dowladda soomaaliya ay shaaca kaga qaadinaysa wax heshiisan la geli karin wadamada caalamka jamhuuriyadda somalilan wararkii ugu dambeeyey madaxweyne biixi oo kusoo wajahan hargeysa iyo kulan deg deg oo la isugu yeeray golaha wakiilada baarlamaanka somalilan haddaba maxay tahay go-aanada lama filaalka iyo qaraarada culus ee qaranku uu shaacinayo qodobada kale waxaa qayb kaha xiisada maamulka puntland oo mar kale xoogaysatay iyo ismadii oo go-aamiyey in dib loogu noqdo lixdan iyo lixda xildhibaan xilli loo diyaargaroobay dagaalo culus oo lala gelaya siciidani qodobada iyo kuwo kale goortaan waxay qayb ka yihiin warinta wararka shabakada dhuuxa daawadayaal ee u diyaargarooba hiysku soo noqod wanaagsan waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aada daawateen iyo kuwo kale inu gudagalno ku birbarteenna youtube dhuuxa subuskareeb ka saaro alaaba halkani waxaynu ku gudbinaa wararkii ugu dambeeyey somalilan iyogaege kale ee soomaalida saaxiibadeeda tibintaan la wadaag si aad u hesha macluumaad dheeriyana la soco janaalkeenna dhuux aynu ku bilowno qaranka somalilan oo ka duulaya guud ahaanba madax banaanida jamhuuriyadda xad iyo xaduu difaacashadeeda ayaa heegan gelisa ciidamada kala duwan ee badda militariga iyo ciidanka sida gaarka u tababaranaya sirdoonka jamhuuriyadda soomalilan guutooyinka ciidamada ayaa loo diyaariya kajawaabitaanka wax kasta oo laga firan kara dowlada soomaaliya kadib heshiiska is afgaradkaha ee dhex maray jamhuuriyadda somalilan iyo dowlada federaalk ee etoobiya oo ku aadan inay maalgashato deked ka tirsan dekedaha somalilan sidoo kalena laga kirayo dhul ay degaan ciidamadeeda badda taas oo qaranka u cuskaday inay tahay mid ay wada hadalka ay kaga beddasheen ajada la xiriiro guud ahaanba hirgelinta aqoonsi buuxo oo jamhuuriyadda mustaqbalka dhowy ka hesha etoobiya madaxweynaha somalilan muuse biihi cabdiya waftiga uu hogaaminaya ayaa xilligan ku sugan gudaha dalka etoobiya waxuu halkaasi ka wadaa kulamo xasaasi oo diradda lagu saaraya arrimaha hortabinta ule qaranka taasi oo daadejinteeda ay tahay kuwo xooggan si xowliyana loogu howlgalayo guud ahaanba in la fashiliyo iskudayada qorshayaasha gaarka ah ee la xirhiiro dowlada soomaaliya kadib go-aano waaweyn oo ka soo baxay oo ku wajahan itoobiya oo sheeganaysan qaada karin bad ay leedahay jamhuuriyadda somalilan xoogtii ugu dambeysa xilligan naga soo gaaraysa deegaanadaas ayaa xaqiijinaya in magaalada hargeysa berbere ay ka baxeen guutooyin ciidamo culus oo ku wajahan gobolka seylac halkaas oo ay tahay goobta ee inta badanba loo qorsheeya inay itoobiya ka hesho deked labaatan mitira oo ay dadweynaha xilligan itoobiya malaayiinta ay ka helaan xilitaanka dekad muhiimu a noloshooda jamhuuriyada somalilan ayaa bilowday isdhaafsi ganacsi iyo diblomaasiyadeed xiriiro muhiima oo la sameynaysa wadamada deriska kuwa caalamka taasi oo wax wax ku olo ah ay kaga bedelanayso kheyraadkeeda dhulkeeda ceegaago qaranka waxa uu ku howlan yahy inuu xilligan qadaraasiya la xirto dawlado soo saara shidaalka ku jira gudaha jamhuuryadda taasina waa mid mar kale walaac ka abuuraysa koonfurta soomaaliya oo la ogeyn sida ay somalilan ugu dhegtaagi doonto wutooyinka ciidamada culus ee ka ambabaxay magaalooyinka waaweyn ee jamhuuriyadda kuna wajahaan gobolka seylax iyo sidoo kale awdal ayaa quseeya guud ahaanba xaduudaha xiritaankooda amniga xaqiijintooda iyo kahortagga gulaf kasta kafilay duwladaha saaxiibada la ah ee maraakiinta dagaal dhigi doona goobahaasa waxaa qeybkaa masar o xulifyo aad u culus oo xiisad adag ay kala dhexayso etoobiya waayihii dambena cilaaqaad wanaagsan la lahayd dowladda xasan sheekh maxamuud masar waxaa la xaqiijiyey in damaaciga ugu weyn iyo xiriirro hoose oo ay wada yeesheen ay shaaca ka qaaday inay sida ugu dhaqsiyaha badan ee kaga jawaabi doonta damaaciga ku aadan etoobiya dekad somalilan oo ay doonayso taasi oo ka dhigan in labada dawladood ay gacanta iskula tegi doonaan si kasta ba ha ahaatee heshiiska labada dhinac ayaa la wada gaaray manay jirta bayaan ay somalilan mar kale ku iftiiminayso walow shacabka qaarkood diidma iyo soo dhoweyn hadalla isugu jira ay muujiyeen jamhuuriyadda gutooyinka ciidamada culus ee ku ambabaxay gobolladaas ayaa la filayaa iskudaykas wadamada ay u aragta somalilan inay dulaan ku yihiin qarannimada madax banaanida somalilan inay tilaabo degdega ka qaadaan dhanka itoobiya oo waayihi dambe diyaargarow xooggan oo ciidama dheeraada samaynaysay ayaa xilligan heegan u gashay mar kale inay baddaasi gacanta ku dhigto waxaa gudaha itoobiya ka socda dabaaldegyo waaweyn taasi oo dadka ay isugu hambalyeynayaan xiritaanka qarniyaal badan oo xusulduob iyo hardan dheer aygu jireen helitaanka deked kadib dagaalkii dhex maray elitariya iyo etoobiya ayna ku kala go-een sababna u noqota in dalkaasi u deked la-aan noqdo ma cadda qorsho kale uu qaranka uu qaadan doono isbedelle ayaa dhici karaa iyo dadka qaar tilmaamayaan madaxweyne biixi waxa la xaqiijiyay inuu hargeyso kusoo wajahan yahay waxauu bilaabi doonaa shirar xasaasiya mucaaradka waxgaradka guurtiga golaha wakiilada uu shir isugu yaarhaa yoenu diiradda saari doonaa si uu usoo bandhigay ajeedayaasha itoobiya ay xilligan ku helaysa qaybo ka mida badda somalilan golaha wakiillada oo wakiilka ah shacabka somalilan ayaa loo gudbi doonaa xeerkan lama oga sidaay u dhaqangeli doonaan balse madaxweyne biixi ayaa ku qanci doonaa ajeedayaashiisa gaarka sababaha ugu xilanayo iyo waxa muhiimka ah xilligan loo doorsan karo si kastaba haatee qorshayaal xasaasiya ayey jamhuuriyadda soomaalilan wadataa waxaana afka ciida loo dari doonaa iskudayada dowladda xasan sheekh maxamuud ay ku howlan tahay xasan sheekh maxamuud iyo xukuumaddiisa ayaa saacadihii lasoo dhaafay xiriiro waaweyn sameynaya oo isugu jira bariga afrika ama midowwa urur goboleedka igad urur goboleedka midowda afrika qaramada madoobay iyo wadamada kale ee xiriirka dhowlo leedahay waxay shaaca ka qaaday inay xadgudub culus ay wada etoobiya ayna ku xadgudubtay wadamada siyaasadda udegsan axdiqaaradeedka iyo guud ahaanba boolinsiga siyaasadaha dibadda waxay shaaca ka qaadaen inay tahay somalilan mid ka mid ah maamullada ka jira soomaaliya sidaa daraaddeedaysan qaadan karin go-aan ee xilligan uga gacangelinaysa badda soomaaliya sida hadalka u dhigeen etoobiya walaaca ugu culus ayaa halkaasii ka abuurmay taasina qaranka oo ka jawaabaya ayaa ku dhiirada in awoodo ciidan ay sheegaan inay guud ahaanba kaga difaacanayaan xadka iyo xaduudahooda cid kasta oo isku day wadanah akaciidda loo darayo kulamo culus ayaa ka socda hargeysa madaxweyne biixiiyo wafdigiisa ayaa gaarayo waxaana golaha wakiilada laisugu yeeri doona shir xasaasiya kaas oo ay bayaanka qaranka ay ku dhawaaqi doonaan qeybihii dhexe wararka shabakadda dhuux ayaad la socotayn baggeyna youtub ku biirswiskareebka saara hel warar iyo warbixinayna goorkasa baahintooda halkan ku aanbaqaadno ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalkaana asxaabtaada la wadaag markana garowe qaybo badan oo ka mid a ismada dhaqanka deegaanada maamulka puntland ayaa gu-aamiyey mar kale in dib lagu noqdo doorashada lixdan iyo lixdan xildhibaan ee dooda sababtay isimada gobolka mudog bari nugaal sanaag deegaano ka tirsan ayaa soo jeediya tilaabada uu qaaday saciid cabdulaahi deni inay tahay lees ay u gudbiyaan odayaashooda dhaqanka saxiix aysan ku lahayn sidaa daraaddeedna ay mar kale dooranayaan xildhibaanadii mateli lahaa shanta sano ee soo socota baarlamaanka puntland deegaanadaasi hogaamiyaha maamulka puntland ayaa durbadiiba waxa uu wadaa ansixinta baarlamaankan balse khilaaf culus ayaa ka taagan ciidamadii ugu cuslaayee garowa ku diyaarsan waxaana markasta dhici kara dagaal gacanka hadala khasaaro dhimashiiyo dhaawac horseedi karo si kastaba haatee xaaladda puntland ayaa faraha ka baxday xoogaysatana horseedna u noqon karta dagaallo khasaaro sababo oo magaalada ay martigeliso wirinta akhbaaraadka dhuuxa caaway waa naga intaawad ku mahadsan tahay la socoshadaada waxaan naga xasuusinaa inaad boggeenna rukuumata si aad u hesho wararka deg dega xiisadaha taagan iyo macluumaadyada kale in halkaan anbaqaadkooda ku gud